نجح شوط صدتها بره غرناها نجح شوط السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عليكم السلام ورحمه الله. اهلا وسهلا ورنيكي كل سواد ديوانك عبد الغني وي سمونك سندان خير ان شاء الله امتحانتها الحمد لله هذا روح انا نيكي كل سواد ليباش اخبرتك كودي وكما تهي ان وحنا ايسلاند فردوس نيكي قبل شري عرفتها نيكي قبل شري انا كيم كان هاي ولا غيرت كيم كانت هاي ان هذا روح وي يا هول بايرو كل شتا وي هو نيكي غورغان دي ريال كان يا عقوب تريا وبد كان يا ادون كان اسك دخشاي نيكي لها بالا tay qabay gabadh dhameer kuma ku qadignay ee ugu tuna waa ubadkayga aduunka waa aduunkayga gurigana waa gurigeeyii markaana ay faadi haye waxaad yiri saadar gabadh waabnaysa maaday ku soo calaatay ay soo calaatay maxay ku tiri waxay tiri inanka yara waan isku dhacnaa haye hantidaydana wuu bilaqaystay warqadaydana wuu siin leeyahay haye waxaan kugu imaad aan ka rabaa ha kullay dindal yara baa toogu inaan isfahmin baa laga yaabaa haye odayaashaad iyo balcidu ku qaban lahayd ah leeyna dad ari keento aniga fardus bay odayo islaan oo waxba fardus bay arinkayguna ku dhamaada kuna kuma bilaama taas waa tixyaalka gaba dhamaada dhalay mise ada qabi jiray adareed hadda deega jawaab waa kaaga jawaabaya ay alu gaba dhawaa qabi jiray hadda qabi jirtay ma bihid baa iska joogtay wadanka kala tan caalamka kala dhamaaday duun kale iyo guriyaha aad bari la qaysatay iyo hantida aad gacanta laga shibaan ninkii lahaa ahay maadaale ha waxaad xagga ka qabataa waxaad ku qabalaan jeen xagga ka qabataa waxaad ku qabalaan jeen nin baan ahay anaa in kale waxaad ku qabalaan jeen anaa imi kale nagax shot sadada baan qabnaa waa nimku soo geeyay tigiri waa dhamaanay walaal baa ku qaaday may waro dhamaan haa u noqonay mar farmasiga intigina haa lugta lugta iga daray ma dhagax ay ku dhufteen waay nimku baas ka dhistay may waro dhagax waa dhagax haa ma gabal baa mise waa duur andii waxa ka arkay